عاليو عبد السلام أحمد وأه قبر ير أو صوماليات أيا وحا والدين تودو أكول والسنايين على الدعاف المادي قبر داسي ير كدي مركي وجبك سوغاري لنا عقورتا تاسي أو كنتين قبر دا نفسي وكوات كادو اسمان محمود قنيري أو كميدا دادكي كدم قدي حانونك قبر داسي ير أيا فافي لنا وداقي لبات دعاف المادي عاليو اللي باندا قولها شعب كي يكون مثل الهيركا عاليو قولها شعب كي بارلمان كصوماليا يسي وكعود صدي إنا يعاويان ويقرب استاقان waxa uu cadeeyay inuu ka soo jawaabay codsigaasi oo kaliya xilibaan Xasan Macalin Maxamuud oo ah shakhsi ka damqaday xanuunka gabadhaasi isla markaasina bixiyay kharashaadkii ku baxayay caafimaadka gabadhaasi iyadoo loo qaaday dalka Turkiga maantana magaalada Muqdisho dib loogu soo celiyay waxa maalintii caaliye Ankara ay timid ilaa maanta ay ka soo baxday agoodiisa iyo xoogiisa soo geeyay ninka yiraahdo xilibaan Xasan Macalin oo ka saaciday dhinac kasta oo ay caaliye u baahnaayeen xilibaan Xasan Macalin Maxamuud ayaa isaguna waxa uu faafayn ka bixiyay dadaalka adag ee caafimaadka gabadhaasi uu ku bixiyay isagoo wax lagu farxa ku tilmaamay in isbeddel uu sameeyay caafimaadka caaliyo maanta caali waa faraxsan tahay waxay ku faraxsan tahay in ay soo noqoto eedo nabada caafimaadkeedii uu fiican yahay mashiinkii iyo qalabka ku xirnaa laga furay oo iyadu si free ah oo xor ah ay u neefsan karto inta u dhimana insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in ilaahay u fudeeyo gudoomiyaha ururka dhalinyarada maamulka degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Ugaaska ayaa waxa uu ka sheekeyay xaaladda caafimaad ee caaliyo Cabdisalaan Axmed kadib markii dalka dib loogu soo celiyay isla markaasina lagu dadaalay caafimaadkeeda isagoo uu sheegay in arrintaasi looga mahadcelinayo xilibaan Xasan Macalin Maxamuud waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa gudoomiyaha xeelka maamulka magaalada gobolka Naadir Mudane Axmed Xasan Iimaan ee xilibaan Xasan Macalin Maxamuud oo kaalin aad iyo aad mugle ka qaatay sidii gabadhaas Soomaaliyeed ee garb u heli lahayd Maxamed Daahir Degane warbaahinta qaranka Soomaaliyeed Muqdisho.